ظاهر عبد الله عواله او مشرح او تاغان xilka madaxweynanimo ee maamulka Hirshabeelle waxa uu mushrax ugu soo jeeday sada banayd khudbadiisa wax qabada uu ku soo hadal qaaday sida ay u bogaadiyeen qaar kamida odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Jowhar kuwaasi aragtidooda ku micneeyay inuu yahay shakhsi mudan kara inuu hoggaamiyo Hirshabeelle iyagoo ku xushay miisaaniyadda hadal ee musharax ee ka dhex muuqatay khudbadii uu maanta ka jeediyay golaha wakiilada ee baarlamaanka Hirshabeelle odayaasha dhaqanka ee Hirshabeelle ee wax qabadka uu sheegay musharaxu ku taageeray ayaa ظاهر عبد الله عواله waxay ku sheegeen inuu micnaweyn yeelanayo khudbadii uu ku soo bandhigay wax qabadka siyaasadeed uu la iman doono Dr. Daahir isagoo halku dhig ka dhigtay waxbarasho bilaash ah gacsiinta beeralayda iyo wadaajinta dalga wax soo saar ee Hirshabeelle iyo caafimaadka uu ku heystay aamiyada koowaad inay u tahay daryeel buuxda oo uu sameeyay hooyada iyo dhalaanka Dr. Daahir عبد الله عواله musharax madaxweynaha Hirshabeelle ayaa kalsooni u muujiyeen odayaasha dhaqanka ee magaalada Jowhar ee sidii weyn u wadarsa siyaasadda arrimaha Hirshabeelle waxaana muuqbaaya Star TV u sheegeen sida tan walaale xuduuddu maanta jeediyay xuduuddu maanta jeediyay waa mid furin kara xuduuddu oo sheegana waa waa in xuduuddu waana mid aqoon oo dadka oo wanaagsan mustaqbal fiican ka kulan Hirshabeelle inuu xukumo waxay la tahay horta qof dadku haddii dadweyne waxa ay ka dhexeeyaan ay maamulayihiin cidna looguma heeliyo adiga rabitaankaas isoo daahir cabdulla cawaale xiryaan buwa fiirinayay waxaan arkayay formalihiisa sida uu u socda ganaashihiisa xudadiisa waa arkayay muuqaalka qofka bini'aadanka ah iyo aftahanimada waa laga xisaabtaa hadan joogan dad baan farataa waay nin saakay afar madaalo badar inuu kusoo shaqeeyo yani ku fikirsanay anuu kama dhiibi karo iskuul iskuulku waa lacag mara dowri waxaan sameynaya iskuul lacaara wakiiladan ku faxay iyo wadada dheer cidna kama hadli karto waxaan qalbi ugu wajaro dadka daar wuxuu ka hadlay wax qalbi ugu wajaro wuu sameynaya yiri waa dalina ninkan waa min cilmile waa nin maxay yidhaahda ahwo dagixi waa nin soo joogi wayo waxaa kusoo qabtay subaxmay walaalihiisi iyo xalaqabto aad iyo aad asoo qaadlaayo magaca daawooyinka sportiga inuu qobolka shabeelaadaha kan degmada kan ciyaardiyda heerkii waa ilaahay qabaad heer saddexaad waxaan dhammaan soo joogayaa gesta kale Dr. Daahir Cabdulla Cawaale ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ahmiyad weyn ugu fadhiday dhageystayaashii ka soo qayb galay munaasabadii maanta ee hadaljeedinta ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra waxaana uu sheegay iyo kuwa calaamada dagaal soo dhex martay anigu oo ka kaashanaya qaybaha kala duwan ee maamulka waxaan kulamad iyo shirar dib u heshiisiinaa ku furan doonaa beelaha wax kala qabanaya si ay u gaaraan heshiis waa anigoo taashan doonaa waxgaradka iyo culimaadii Axmed Yaasiin Maxamuud Telefishka Star magaalada Jowhar xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle.